waxaan u mahadcelinaynaa Allaah subxaana wa tacaala guushaan iyada ah garabka noo suray. Maanta aan joogno deegaanka masaajid Cali Guduud oo muddo dheer cadowga argagixisada ay Al-Shabaab ay ka talinayeen, Ilaahay fadligiis gacanteenay ku jirtaa. Maanta deegaanada kale ee dhimana gacanteenay soo galayaan, waa go'aansannay waana qaadannay fariintii madaxweynaha, fulinteediina waa bilaabatay. Waxaa la rabaa marka go'aankaas aan qaadannay wuxuu u baahan yahay fulintiisa socoto in lagu sabro, oon dhex looga tegin, oo aan howlgalkaan la milmilaynin, dibna aan loo laabanin ilaa geyiga Soomaaliyeed oo dhan laga xureeyo cadowga argagixisada ay ku soo duulay.